السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتا قلت وحان إديق وضنا شعترير ونصر جوي تالنتي أو هلساء أنا قوة شوبو شندلي برشاق ونأكسن أصحابتا نصر جوي كسو دوال أدميقو سنوميو فقيدات مداي تقولا فقم بي فرحنا لسوغلي ان فائده اوجدين هو خسر الله انا هيستا ادمي بو فضل يو فقيدات مداي تقولا فقم بي فرحنا لسو جلي ها ان فائدة اوجد ويتنو فكرة دابك شو انا فيتنو فكرة دادا كاشو فلا ذاك القعل كان فدياني كل النقن فلا ذاك القعل كنا فدياني كل النقن فجنو فكرة دادا كاشو أدنى فاتنو بجرد دادا كاشو فالا داك القاع الكونا فلديانا يكولا نقن فالا داك القاع الكونا فلديانا يكولا نقن ما أبوري بهاي فقوقنو لا بايدني هاي لك لا فقيني فالحبيب نولو حينما أبوري فقوقنو نكلا فضيننا حينما كلا فضيننا فحبيب نولو تنالك نصر جوي محاول سيد أبو الشيبي جان جسمينا oo tijaab cabtaale marka waxa way ku soo dhawaada kanaalkan sirjoy askana tijaabina oo waa way his skill waa qaadi ana tiida fiirnaaya digleera insha Allah marka waxay la tahay inaan ka ugu ku asmina doono ama aan kiis mina doono kiis taa noo bilaawayso waana shitay maliga dooro times qaada marka عشر دنجود معها لا بروح دار كودا واحدة برمطانية مفطلو كمل دونا عبر ساري ومضعنا عشر دنجود معها لا بروح دار كودا كمل دونا دغلو جعيل كيجو
dodino ma baahna ama dodino ii aasa ama daacad ka ahaada ama dodino ii aasa ama daacad ka ahaada oo heesaha hergelay ninka cod macaan baa fiirinaynay qof walba codkiisu tijaabinayay marka qofka cod macaan commentiga noogu soo qora asxaabta sharafta leh oo qaaliga ah nasri dooy sidaa awgeed hadda waxoogaa waxaan isaga darsanaynaa wax yaroo annaga fikirkeenna ah oo iska mijaajila ah ku darsanaynaa si aad ugu saxtaraysataan galabta loo bashaala galabta waxay ka sidan tahay nasri dooy galabta garab walbaba hadii ilaahay yiraaho marka nala socda anoo shoobowsan dila ah cabdifahad axmed siciid aan dhahaa waxaa kaloo yaraan duubaynaa waxaa kaloo asxaabta qaaliga ee nasrujoy waxaa kaloo idiin sheegaa taariikh yar oo aniga ku saabsan waagaa ninka dhalinyarada ahaa oo aan shifna waagaas soo baxay gabar jugri la yiraha waxoogaa jallaafa ii dhigtay gabadhii iyada aheed hees aan u qaadaan idiin sheegaa galabta laakiin bilaa musig waaye ka raalli ahaada hay codtaygana waa xun yahay hadda yaa quboosa ii dhigtay jambal aa la dhahaa jambal ayii dhigtay marka taas iyada ah aan waxyar idinka shekaynaa waxaa sheeka reeb noqon shilna uu ka dhacaya shakhi jacayl dilay isku keen shareera dadow shaahid wadan noqo shugriyay shar iyo khayr sharaf iyo dulqaad badan sharad bay inoo tahay shaqo wacan sharka khayre hashallaayin shallaayin weliga hashallaayin shallaayin weliga sharlaaan sharlaaan ku noolow sharlaaan sharlaaan ku noolow shumaacii iftiine shucaacii baxaayow dumarugu sharoone shalaytan jeclaado ma shakhinin kalgacalkii waan kugu sharaxayaa anna way isku shubayaa shaqo wacan sharka khayre hashallaayin shallaayin weliga hashallaayin shallaayin weliga sharlaaan sharlaaan ku noolow sharlaaan sharlaaan ku noolow ahay intaas waaye gabadhaasaa quboosa ii dhigtay hadda ka hore heeskaasaan u qaaday yamay dhimatay mar hore dhimatay sideetan jir way maad xile waagaas waa u qaaday waagaa yaraa way waagaa yaraa way anshidnaa aan soo baxay waagaasaan qaaday heeskaas gabadhaa shukri lay dhaa uqaaday ilaa hadda ma iloobin ilaa aad xusuusan ahay habeenada qaarkooda manaan baa nagu tusaaba gabadhaa shukri ah asxaabta nasrujoy halkaa nagala soo xariira galab walba anoo shoobow shan dila ah iyo ninkanoo muxuu idiin sheegtay waa maqlaysaan magaciisa dalo as la sheegaay laagtaas commentiga sheerka hanaga iloobina soo dhawaada galab wanaagsan asxaabta qaaliga ee nasrujoy waa idinkaasaa